لما هماك دجمد حضور حرونت الجبل كبكول أي دجمد حضور كسوة بندقية حبين سرقة كترسن على الشباب نين كاني أي سوة بندقية لما هماك الدولة الفدرال كسومالي دجمد حضور وعلى الشباب لحظة اللوغية قاني خالد مقعي سلبتان وكوشيغ عبد الرحمن محمد حرو أي على الشباب كترسنا كو يوتوبان سندود سيدو وشيغي حرو أي شيغي إنو انتو كجري على الشباب وقابل سنة وديستة قواريدة سلمران تسين الشقدي سوية هيد maamulada iyo kaxeynta gawaarida arinta leeyabka la uu ka hadlay ayaa ahayd in waqti aan sidaasi u fogeyn uu ka yimid magaalada Muqdisho isagoona sheegay xaalado caafimaad u joogay Muqdisho ayna jirin cid qabatay balse haatan uu garowsaday inuu isu soo dhiibo laamaha amaanka xalanka hadii darshaab soo galad halawada shababnimada deenka ma korna u taad meel fadhi sayd korlangaas ha lanko gurweeda misal ka sawlay doran in badalan ka meergaas soo magaalooyin ku waaweyn ka saxmar isku gala kor aniga hadda isbitaal oo shafi ee ku koy laayinka sawno malayn khalid bismillaah ma gaay sidaad may leeyahay ha walaad abdirahmaan maxamed hirow ne walan ku shufeerayaan baa warowiday shaqadeed aan shufeerna malayd ee kumi koob sana sagaal sana ya shufeera lamada sana kaleena maamul ilay ka dhajiray عبدالرحمن محمد حرو أي وحى وشرح هذا ركب حي سببه كوكلفتي كو يتوان سنة سقو كتر سنة على الشباب إنه يسوسو ديب عيد مدى دولة فدرال كسومارية جماد كنتي على دب جماد ملي على دكنا قوين هيك قوين لان كحبس السوقية ما الله هذا لو حبسه كده من ذلك لي ما نكو هذا الكرت حديب الأذنين الله يعني هذا كو هذا حدي هذا كو هذا لونه حبس العيدين لكده كاو ما إلا هذا تقبل شيء كله أو bulshada Soomaaliyeed may leeyeen nabad hortanta yaal nabad hudur ayaa geeg aan geeg nabad hudur ku aragay horumo ku aran ma faagne dadka muslimiinta bay in ka digay meelan al shabaab turugd ha meelan al shabaab turugd gumaadaya la shaka way gumaadeen dadka dhan noogi tan kasteen ilaa Soomaaliland ne ma faagne marka aniin geeg ma ilaahay waafajay in wadankeena ka dhalad geeg dibaanka naga taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Bakool Cabdullaahi Xasan Cabdulle Qadaafi ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay qaabka uu la soo xiriiray xiro oo 12 sano ka tirsanaa ala shabaab walaayna fareeye sharciiga dastuurka maana indexan Soomaali in dastuur qadagna ama weerta dawladda biyaasna qadagna dadkii oo arday oo hata fariidaas qaldan qaadeen in iyo hoob has dhiibano walaayo ay ku toobashaynaan iyo in hadhawayna oo arday bini aadamnimo ah han dhawayna oo ilaaliyaan xuquuqda aadanaha oo fiiriyaan maslaxada guud oo fiiriyaan wali kala farmiin aan faraane dadku isku dambooyo oo hadriyad ku jira in iyo aan arday aan has diiban anti goor goor ata in waqtiga haysta la haysada fursad iyo maana isku beer dareyne anti hata afiska dawladda furti furunyi in iyo has diiban xiro ayaa ugu dambeyntii umada Soomaaliyeed ka codsaday inay caafiyaan isagoona sheegay in uusan ahayn nin dambi leh maadaama uu ahaa nin ka xayn jiray gaadiidka bismillaah marka horta shababta dhorsanihay tumi dhorsan bahay marka dadkii warbaahinta dhageysada umay ba ku codsaday kaana dambi ku gali aniga isku dambi yaraay geeka talan shakhsiyad leh ama hata shakhsiyan walan dhimin majara laakiin lankan dambi ku gali anu hata lijeeda inaan geysi mas inaan annin lijeen hata manaha in dadkaasna afiska ku dalbade marka warkinantaan gubay insha Allah ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka dhanka amniga magaalada xudur ee caarunta gobolka Bakool Ibrahim Isxaaq Ibrahim ayaa sheegay in ninkani uu markii hore xiriir la soo sameeyay kadibna uu isu soo dhiibay ciidamada xooga dalka baaritaan dheer kadibna ay kala shaqeyn doonaan waxyaabaha uu la yimid salaam salaam baad jeerta alxamdulillaah ilaahay leen ka maadnaga in la oo xuduran dalada ay reer u duree qudurun daladii qudur la heerudurun ku hayna oo 91 sano shabaab ka jaray inigii ka dadka ehelshay walaaladiis waalidyay han haday an kooy inuu sa kabiir meeli madii hore ka dalad inay kooy horta taasan kama hadnaga walaalna ka dhawaayno in dawladdu marar badan afiifadiidi in horta dhawaa kale nacda hadda ma 91 sano shabaab ka jartay wal allo walaayad hadda halbata iyagoo la shaqeeyay doogna waana ka fiiriyaan sadaad geegan kooyta dartay leemkii aaminaan waana muddo ka daba dareer doon ilaahay oo baraala kanagada sida aad nin la shaqada aad la walka ogaado doona